1970 bilaabatay markii gacan dadku qabsaday in yani la dhiso maarta talooyinkii oo talada hadda sii ku talo kala yani kalma laga helay Saudiga la yiraahdo maartay waxa ku dhisay qoygi North Korea Kim Jong Un ninkii ahaa dhisay markaas markii dhismaha talooyinka la bilaabay ma waxaa loo bilaabay hadda sidii yani halganka loogu soo hormaray ay ahayd yani ilaa bilaabo mise sida hadda adiga aad sheegayso kala ma qaar nooc ma ku talagalay jirtay ah in dad gaar ah taaladoodii la qoro la dhiso kuwa kalena xoogaa yani la ihmaaliyo yani xubin aan soo qaado taasaa jirtay kuwa gaar ah la qaato horta taaladan oo wali wacde laftiisa aad caalami ahay wax loo sameeyo sax dhagax tuur meesha uu ku yaal taalla ahayd dhagax waaweynaas dul saaran oo hal dhagax oo weyn saddex dhagax camal waxaa ku qoray dhagax tuur inuu dhacay iyo waqtiga uu dhacay waqtigii haa dhacday dhacay meeshii ku qoreed kacaanku ayba dhagax dhab ah u qaaday karoo dhis in la qaado xataa ma ahayn dhagaxaanu space oo adiga saddex mitr iyo shan mitr dhul wareegu ku fadhi karay inaa sigeen meesha la dhigo taaladii horeo lagu xasuusi iyo tii dambay naqa lahayd shalaamu nasir agteeda kamaaluddiin awurtii la taalay inuu tiisa madaxiisa saaray masaarida inta lagu dilay oo taariikhda inuu qayb ku lahay maaqaan madaxiisa oo dhan intaa la egaa saaray waa la cunaa sigana wax badanaa la cunay daljirka dahsoon taalo taariikhi oo talyaaniga ku tiilay waa la burburiyay mar hore iyada daljirkan taalo u eg oo sofiite ka samaysan aa laga dhisi jiray markasta oo kooda luuliya la gaaro oo lagu xasuusto asgariga aan la aqoon asgarig oo dhan hadda lama xasuusan karo daljirka dahsoona la yidhaah oo aljundul majhuul maya ruushkana waxa uu yidhah mesnaa komu soldatu askarigaas aan la aqoon ee halgankaas ku dhintaa kartoona ahayd tanayna u ekeed markii luuliya dhammaatana waa la iska fusi jiray naqshada walaa la qaatay oo laga dhigay wax joogta ah ma xuma in laga dhigo kadib taalada xaawataaka la dhisay intaa la umalayna abjidka ilaa axmaguray ugu dambeeyey axmaguray dagaal weyn uu qaatay oo history isaguna ku leeyahay inuu la dagaalamay bortugiiska mar ataa kacbada mar uu soo weeraray bortugiisku waxa uu la yidhaah tan asuu uu bortugiiska bannaanka ku celiya iska dhaaf xujaydi soo oo sanadkaas xajinaysa aa la yidhi madiine soo dhaafeen allaga horta taariikhda markaa akhris iyada lafteeda heli kartaa xujayda ugu badan ee ku laatay xoog u dagaasha soomaalida ahaayeen sacuudiga kuu qaraa qabriyadooda meel gaara ku yaalay ilaa hadda xujaya dagaasha ma ahayn dad markii hore dagaal u taga meesha laakiin hadii la yidhah asuu xajinaya kacbadee loo soo socdaa ajir kale sii raadsan waayo mugta soomaalida waa la sheegaa inta dagaashay oo caalamka dhanba laga soo xujiyay soomaaliya u fiicnayd kuwaasna jibiskooda waxbaan ku lahayn kuwaa kalena axmaguriya qayb aynu ka qaatay marka axmaguriya taariikhiis waa lasoo qaataa laakiin soomaalida waa qabiileeyeen ilaa hadda qolo uu yahay lama yaqaan taasuu ku badbaaday hadduu hal qol ahaa oo la hubo in laga tegi lahaa dhici karto marmar waxaaba la yidhaha soomaali ma ahaba cabdiqaadir orama uu leeyahay tiirka colaada wuxuu leeyahay askarta u dagaalamaysaa soomaali ahayd laakiin isagu yacni ma ahayn soomaali muslimiintan kale ah biirshii imanaas u dhashaa la yidhahda ma xaqiiji karno nasiib wuxuu ku yeeshay inaan soomaalidu qabiil aynu ku sheegi karin hadda dhagax tuurkan ninka dhagax bilaabo waa la yaqaanaa wuxuu qabana waa leeyaa haddii laakiin hebel oo ah la dhihi lahay hebelkaa laysku qabsado qabiilada sidaad gabar america waxaa ka naqata camal soomaalida waxay balaayo ku dhigeen qofkii hadduu magac yeesho kin jim un waxaa laga hadda qola soomaaliya sheegato hooyadiisa ananka ahayd horta dhaqan xumadaas in layska dhaafo qofkan qof soomaaliya waaye gabadha u begaan waxay jira soomaaliya baska hadda america laga sheegaayo ata hadday reer hebel tahay iyadoo reer hebelkeedi ah ama asagoo reer hebelkiisa ah aan taariikhiisa ku faani karaa aniga wax weyna culaysana ma leh